waxa uu la soconayaa olaha doorashada musharaxnimo ee galmudug. waxaa maanta gelinkii dambe ee magaalada dhuusamareeb si weyn lagu soo dhaweeyey Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah mid ka mid a musharaxiinta un taagan xilka madaxtinimo ee galmudug. garoonka diyaaradaha ugaasnuur ee degmada dhuusamareeb waxaa ku soo dhaweeyey boqolaal qof oo ka kala yimid degmooyinka Cadaado, dhuusamareeb, iyo sidoo kale Gurceel maamulka degmada, iyo sidoo kale Uqaasha degmada ayaa garoonka diyaaradaha ugaasnuur ee degmada dhuusamareeb halkaasi ku soo dhaweeyey. garoonka diyaaradaha ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay si wadajir ah maamulka degmada iyo sidoo kale qaar ka mid odayaasha dhaqanka. haddii ilaahay kuu qadarana waad guulaysan doontaa, haddaad guulaysatana waa ku garab istaagi doonnaa. mudane musharax, xilku waa dhib badan yahay, raadintiisu waa dhib, haddii la helana waa dhib. waxaan ku leenahay insha allah bulshadu way kugu faraxsan tahay, sida kugu soo baxday waad u jeeddaa. da'diisana waad arkaysaan waxtarkiisa iyo waxgalkiisa iyo taariikhdiisana annaga idiin hayna. ma ahan yacni nin axaddii iska soo orday, maaha. waa nin bisil, dowladnimada u bisil, ahalka u bisil, qaranka u bisil. ugu dambeyn, musharax madaxweyne Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee galmudug ayaa waxa uu arbaabay inuu qaban doono mashaariic fara badan oo galmudug ka hakisnaa. reer dhuusamareeb ee maanta halkan igu soo dhaweeyeen, khaasatan dumarka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, iyo dhammaan galmudug dadka madaxda u ah ee halkan nagala soo qayb galay, waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Galgaduud, guddoomiyaha degmada dhuusamareeb, guddoomiyaha degmada Gurceel, guddoomiye ku-xigeenada, iyo dhammaan mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay oo suurageliyey inay maanta halkaan isugu yimaadaan dadkan oo dhan. mahad iyo sharaf idinkaa dhammaan idin sugnaatay, idinlama kala gaaro. laakiin dhammaanteen waxaa naga dhexaysa hal qadiyad oo ah inaan galmudug dhisno, galmudug isku dan ah, galmudug mid ah, galmudug dhisan, galmudug ka tirsan magaalooyinka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya inay ugu horeyso sidaan uga shaqey lahayn ayaa naga dhexaysa. hawshaas ayaan maanta gelaynaa. dhuusamareebna lagu hayay labadii bilood oo lasoo dhaafay, inta ka dibna aan rabna inaan dhammaystirno insha allahu tacaala. walaalayaal, halkan waxaan u imid arrin aan maantay keliya aan bilaabaya maahane. siduu saaxiibkay Caliyara sheegay, 2015 ayaan airborkan ka soo wada degnay aniga isaga oo galmudug isku aragti ka ah. waxaan rabaa inaan Caliyara u sheego cirka waxba kulama soo harine. aragtidii naga dhexaysa ee galmudug oo aan wada lahayn anigu weli meeshii aan joogaahay meeshii ma joogtaa. aad iyo aad waxaan xasuustaa inaan isku aragti ka ahayn dhuusamareeb. sidaan oo kale diyaaraddii aan soo raaci rabay 2015 ayuu airborka iga soo haray, rag baa igala haray, raggiina si un baan ka soo furtay markii aan ka soo furan karay, laakiin rag baa igala haray. laakiin hadda waa isagoo xor uu joogaa. waxaan rabaa aragtidii aan ka wada lahayn galmudug inuu hadda ayala dhammaystiraan ka rabaa. weligeen waxaan aaminsanayn galmudug inay mid noqoto, galmudug inay hal maamul yeelato, galmudug dadkeeda iyo dalkeeda iyo xooggeeda iyo inaysan ayada isku jeysane, galmudug awooddeeda meel u wada jeysato, dib u dhis loo sameeyo. la rabo inay galmudug la tartanto dadka naga maqan iyo meelaha naga maqan. walaalayaal, dadkeena waxaan u rabnaa waxbarasho, waxaan u rabnaa caafimaad, waxaan u rabnaa jidad, waxaan u rabnaa ayraboorro, waxaan u rabnaa dekado, waxaan u rabnaa inay ka mid noqdaan meelaha ugu horreysa. sidaad ogtihiin, galmudug waxbarashada hadda imtixaanada la imtixaamay ee dugsiyada sare loo fadhiistay waxaan nahay dowlad goboleedka ugu hooseeya. sidaas mana qabata masan mana qabato. waxaan rabnaa inaan ka bedelno galmudug inay ugu hoosayso xaaladda waxbarashada oo xaaladda caafimaadka ugu hoosayso oo jidadka ugu hoosayso. naba qabata reer galmudugna waxaan leenahay intaas waa ka awood badan yihiin, waa ka xoog badan yihiin, waa ka xeelad badan yihiin, waa ka dhaqaale badan yihiin. sida aan u egnahay iyo waxa aan haysana iyo magaalooyinkeena say u og yihiin isma lahan. marka waxaan rabnaa anugu inaan hormuud ka noqdo oo hoggaan ka noqdo in la helo galmudug maanta sida ay tahay ka fiican. galmudug aan ciidan Muqdisho looga keenin, galmudug aan dib u heshiin Muqdisho looga keenin, galmudug doorasho aan Muqdisho looga keenin, galmudug ayada waxeeda qabsan kartaan u baahannahay. waxaan rabaa in lagala shaqeeyo. maigala shaqeynaysiin? waa mahadsantihiin. maxamed toban ciilaaw, wararka telefishinka Star, dhuusamareeb.